Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa idin salaamay dhamaan asxaabta ku xiran channel YouTube-keygu. Run ahaantii maantuna waxaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo imtixaanaadkii caafimaad. Imtixaanaadkeenu caafimaad maantuna waxa ay ka hadli doonaa cudurka loo yaqaan cagahurka. Maadaama aan la kulmay in badan oo ka cawanayaan cudurkan cagahurka, maxaa sakeena daaweyntiisuna waa maxay? Run ahaantii, cagahurku waa in la dareemo in lugahaagu ay ku ololayaan ama ay ku balbalayaan. Waana sheegasho aad ugu badan Soomaalida, qaas ahaan dumarku. Haween badan ayaa lugaha ku qaboojisto in ay baaf lugaha la galaan, darbiyada ama mutuleelka in ay cagahoogu saartaan, ama in ay ku qaboojiyaan cilaan. Sida awgeed, dabcan waa su'aal in badan isweydiin mudan. Haddaba, maxaa sakeeni karayo cudurkan cagahurka ah? Run ahaantii, cagahurku wuxuu calaamad u noqdaa cuduro aad u badan. Laakiinse, asbaabta Soomaalida ugu badan ee u keena waa ay ka duwan yihiin ummadaha kale. Run ahaantii, qaybtanna waxa uu kaliya ayaan ka hadli doonaa ummadaha kale oo ka cawadaan ama waxa u keeni karayo cudurkan cagahurka ah, sida looga daaweyni karayo. Sidoo kalena, qaybta xigta waxa uu kaliya ayaan ka soo hadli doonaa Soomaalidu inta badan waxa u keeni karayo cudurkan cagahurka ah. Maxase daawana u ah cudurkan cagahurka ah haddii aad ka cawanayso? Caalamka kale, waxa ugu badan ee u keena waa cilad ka timaada xagga neerfaha dareenka siiya, cagaha iyo lugaha. Haddii cilad dhabarka qofka ka gaarto oo dhaawacda neerfaha, ama qofka jug ka gaarto ama cadaadis neerfaha lugaha saarmo, sida in qofka uu xirto kaba uu ku dhegan, waxay keenaan kulayl iyo balbal. Markii qofka socod dheer oo galo ama markuu kabaha iska siibaba. Midda kalena waxa weeyaan haddii ay ummadaha kale ay ka cawanayaan cudurkan cagahurka ah. Haddii cilad ay ka jirto xididada dhiigga siiya lugaha, haddii qulqulkoodu uu hooseeya, ama ciriiri ay noqdaan taasoo ka timaada dhibaato xanibaysa isku socodka dhiigga sida xinjirta fadhiisato, ama xididka oo jirado laftirkiisaba. Midda saddexaadna waxa weeyaan haddii cagaha ay ku bararaan taasoo keenaysa in ay ku huraan, waxayna u badan tahay ciladan dadka qaba dhiigkarka, howlgabka wadnaha, howlgabka kilida. Middanna daawaynteedu waa in bararku lugaha laga dejiyo si kulaylku ay ku daayaan. Midda afraadna waxa weeyaan haddii qofka uu qabo cudurka daawici karayo neerfaha lugaha sida sonqortu oo kale. Middanna daawadiisu waa in sonqortaadu ay kontaroolan tahay oo daawada aad ku qaadatid in ay kugu filan tahay. Sidoo kalena dhakhtarkaagu waxa ayuu kugu dari doonaa daawo neerfaha sonqortu daawac gaarsiisay loogu talagalay. Cagahurka sonqortu waxaa la socda calaamado dheeraad ah, sida kabaabiyo lugaha, xadxaanto in lugaha wax kaaga socdo oo kale. Midda ugu dambeysana waxa weeyaan haddii ummadaha kale ay ka cawanayaan cudurkan cagahurka ah, waa cabidda khamriga oo ka mid ah asbaabaha ugu badan ee dhaawaca gaarsiiya neerfaha, qaas ahaan lugaha. Tanoo ay ka cawanayaan dad badan oo caba khamriga. Run ahaantii, cudurkan cagahurka ah inta badan ay ka cawadaan ummadaha kale ku nool dunidan iyo caalamkan meel walbana ay igu nool yihiin. Waxa uu kaliya ayaa u keeni karayo intaan aan hadda anigu ka soo hadlay. Waa ayaana ka soo hadli doonaa Soomaalidu inta badan ay ka cawadaan cudurkan cagahurka ah waxa u keeni karayo, daaweyntiisuna sida loogu daaweyni karayo, qaabka loogu hortagi karayo. Qaybtaasuna mar kale ayaan ka soo hadli doonaa. Hadduna waxaa idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad. Fadlan isku day in aad ku xirnaani doonto channel YouTube-keygu. Waa haddii aad rabto in aad ka fahanto in badan faahfaahin dheeraad oo ku saabsan xagga caafimaadka guud.